munaasabadan lagu xusay sanad guurada 70-aad ee ka soo wareegtay maalintii shahaadadii ururkii SNM ee xoreeyay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maalintaas oo lagu soo ururiyay halgankii loo soo maray xoreynta iyo madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ka qaybgalka madasha waxa ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada siyaasiyiin aqoonyahan culimo awdiin taliyaasha ciidamada qalabka sida qaarkood haween iyo mujaahidiin u soo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha jamciyadda mujaahidiinta Sooyaal mujaahid Cabdirasaaq Jaamac Xuseen gudoomiye ku-xigeenka jamciyadda mujaahidiinta Sooyaal Yuusuf Meydal Cumar mujaahid Axmed Xasan Aadan Weys Cadde waxaana ku dheeraadeen halgankii Soomaaliland loo soo maray iyo guulaha laga gaaray sanad guuradii 70-aad ee ka soo wareegtay muxuu ahaa 1984-kii maalintii burcaduuray oo lagu soo ururiyey dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay dalka ee naftooda u huray ee haldoorka ahaa ee dalkani naga baxay inagu jooga dhiigga inagu jooga oo maalin qaali ah duurnimadii labadii duurnimo dagaalkaasi na qabsaday ilaa maa lixdii galabnimaanu kala guranay halkaa waxaa ku shahiiday 52 nin oon rabasa ku aasnay 5 ninna waa la qabtay 5tii nin 2 nin baa noolaaday xagga sareena waxaa ku dhintay 230 dhimasho iyo 230 dhaawaca dee intii noo macallimaahayd macallimiintii oo dhan Cali Fardaale iyo ninka lagu leeyahay Maxamuud Deer oo dhaawacmay mooyee intii kaleba ku dhibatay macallimiinteeda 230-kii ragga xusay ee yidhi taariikhdii SNM ama taariikhdii halganka ha la qoro waa mid meesha ku jira waxaan leeyahay dadkii taariikhda hayay way gurmayaan wax yar ayaa ka sii nool raggaasi dhammaantood wax nool iyo wax dhintayba waxay wada istaahilaan in loo mahadnaqo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdilaahi wasiirka horumarinta biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo wasiirka diinta waqafta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani ayaa iftiimiyey sida shacabka Soomaaliland ay ugu naaloonayaan marihii laga goostay mujaahidiintii u soo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Raantii waa maali weyn maanta, waad ka arkaysaan inay weyn tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland baa fadhiyaa mujaahidkii u soo halgamay dalka, meeqaamkeedu inuu sarreeyo qofna kama qarsoona. Adduunka waa ka layfo meel walba ka socotaa. Inay 17 October ay tahay maalintii mujaahidiinta lagu ururiyey, ilaa habeenkii Hargeysa la soo galay, habeenkii Burca la galay, ilaa 91-kii markii dalka la xoreynayay ayay maalintan astaan qaran u tahay, oo u tahay maalinta xuska mujaahidiinta lagu ururiyey. Qarannimadan imika aynu haysanay iyo quruxdan aynu haysanaa waxay ku timi halganka maanta oo kale uu ka mid yahay ee SNM ay hogaaminaysay. Halganka SNMna wuxuu ku dhashay waxda iska dhashay iyo mucaaradad la iskaga kacay maahayn. Taariikhda iyo dowladnimadiiba waa laynagu duudsiiyey, wax la dafiri karo maaha. Waddankeenna cusbitaal ma lahayn, jaamacad ma lahayn, horumar ma lahayn. Qofka yare warqad doona xamar buu qabanayay. Dowladnimadeenni waa laynagu duudsiiyey. 48 gaal laga sheekaynayo. Anigu arday baan ahaa, Burcaan joogay, subaxba duniyiiba ciiro iyo madow isqabsaday salaad hore. Dabadeedna war xasaas baa isu baxday. Dadkii la soo dareera baa laydho kaalaya daawada 4-4-kii inay magaalada ugu taajirsanaa baa la dilayay subax. Laakiin guusha idinkaa leh oo dhaliyey waa lagu muransanay, waana ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idinkaa abaalmariyo. Maanta waxaynu nahay dowlad geeska Afrika ka taagan oo qarannimadii ku naaloonaysa oo naaskeedii chaqaya oo mabsuud ku ah waxa weeyaan maradii u bixii sidaa la sheegay, iyo cid waliba maanta ay dhinaca haysato oo nin waliba uu guusha uu sheeganayo waa ilaahay mahadi. Laakiin waa la ysu ogyahay ninka cidda guusha dhalisay inay ahayd Alxaraka Alwataniya Alsoomaaliya ururkii SNM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u duceeyey mujaahidiintii u soo halgamay sidii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu u madax bannaanaan lahaa. Xafladan maanta oo ah xusidii halgamayaashii ama geeridamayaashii qaranka Soomaaliland oo fara badnaa
dadka maanta maskul ka soo qayb galay oo ay u mudan tahay 17 Oktoobar aad iyo aad ayaan isu dhaweynayaa. Marka waxay nala gudboon inaan ku talagalno wixii dhacay kasoo kabashadeeda iyo horumarka mustaqbalkeena inaanu ku dhisna dhiigga shahaadada faraha badan ee taariikhda dheer leh ee dalka soo halgantay. مدني موسى بيح عبد مدحونها جمهورية سوماليلان أي دول استاغي تاريخ ده هلغن كي لو سو مري جمهورية سوماليلان إيا قولها أي كنا لون أي سو قدومي أمانت أتضمي سيدي تنكي لبتكو قولي عبد الشنان ده ما عبا شرحة وانو هيتك تيه بانهاد ايه تاريخ لين على قدين مالتو عبد الشنان ده هو عمي تدوية ستيتكي نكي كوا كبار بتاع عربي يوها وقا صاريون مدراك حد رواب إيه سومالي لان مدحوين موسى بيح عبدي أي شرحي أسبابها أي سومالي لان كو قولي سنيسو وحي نواجه ومكا إلا أنهم أغنو مستقبلك سومالي لان يحي الله مرسا إلا شروع إحراضه إلا دستور كان نبوضه إلا قرنوه الاحترامته إلا مدبرت كلا احترامه إن أي يلو لا تو إيه دتك إسكحيان وحوذوا يهين وهدين عري إسوار خائن عن ميرجارين. مدعينا هالجمهورية السومالي لان أي شجين السومالي لان قريصو تاريخه كل دونا اللوس ومري قرن كجمهورية السومالي لان ما أنت هلكو تاجين يهاي. قرنها وحد واجب ونكتر قلنا إلى نقرا تاريخ قرن كسومالي لان ما تسوتشون. وحن نقول إن سير مرحلة على قصر دبارين من السمان الأعلى وحن نقول إن هو مكة إنه سمايني وحن نقول إن وحن كذا هو نهاية قوة كونفوت الصناعية سعي نقول إنه قرن وحدور يجار أو على سبب هو سوي كم يدور على القرن مدحنا هالجمهورية الصومالية المدن موسى بيح عبد أي تعسي أدري ضدك كودن تي شلك بابور أكد على دولتك قلبيد أعسم الدهر جيساء حاول وحكنا عايش الأرض عرسه ما يعرض أكتر كنا عاي شرق عليك هو حكمي تاريخ الكوة السومالية وروحه مع يقول الشباب ده ليه ما فبع كل شيء شباب حالين تي أي صدق حدوم يهين يعلو غير يادنا وخي ما ترى دروه كي كانت تسعة كانت تي تضوانا وعاي يلا لا أدعوسين تذكر الله ما حرست تعزل ودر رأيي مسكوت يقال كوان